waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Burco iibka xoolaha iyadoo ay foto inagu soo hayso Eidul Fadrigo. Saylada xoolaha ugu weyn ee Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa waqtigan laga dareemayaa mashquul, walow xoolaha hadda jooga ay ka badan yihiin. Adigu waxaan neef ugu sareeyaa 1998 1980 wax walba way leeyahay xoolo waa kuwa sawaar tarawa wacan yihiin dee waa sidaa sanad kale waxay ka diwaanayeen xoolo waa wacan yihiin guga guyaad waxaan ba heleen imika ilaa xageysanaysay dhul badan roob ka jeeyay ba jira waa aragtan dee iibka wacanka riyaha daab waxaan 500 600 sidaa weeyay iibkoodu kii dhoofay 1960 sidaas u haasaguna marka wacankaas ma meesha sidaas wuxuu u bilaabay wallaahi ulxadu waa arigaad arkaysaan qiimaha badan ee intaa la eega waaweyn xoolaha ulxadu $100 way gaadhaan $80 $90 xataa waxaa laga yaa mar dhow arhi la siinaya in la arko wananka waaweyna marka ulxadu waa iska sidaa iyadoo ariga kaeta mar naba la sixirma noqoto sanadka hore wuxuu kaga duwan yahay de sixir ahaan marka xadda xoolaha kaeta la eego xoolii dhoofay oo kate ee bangul islaam uu qaatay oo kata marka la eego sanadkan buu ka qaalisanaa sanadkii hore dhowr iyo konton buu u badnaa lixdan meelahaasuu badnaa hadda laakiin sanadkan toddobaatan ilaa dhowr iyo lixdan ilaa toddobaatan iyo dhowr bay xoolaha dhoofay u dhexeeyeen marka sixirka kulle intaasaa u dhexaysay sidaa weeyaan xoolaha ayaa ah qaar barwaaqo ku kor ah waqtigani gadashada xoolaha ayaa ah iyaduna mid xawli ku socota halkan aanu ku sugannahay wasaylada ugu weyn ee xoolaha ee Soomaaliland ee magaalada Burco iyadoo laga dareemayo iibsashada xoolaha lagu odxaysanayo Cabdisalaam Socdaal magaalada Burco